saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Ethiopia ayaa la filayaa inay dhawaan tagi doonaan fadhiisinka ciidan ee gooja cad ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay kulan magaala bixinayay wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca kalena isbedel ballaaran ayaa laga sameeyay ciidda gobolka Sool ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaana lagu qalabeeyay sanad casri ah oo aan oolingeyga Soomaalida warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa sababaha ay saraakiisha Etoobiyaanka ah u tagayaan gobolka Sool iyo sanad casriga ah ciidanka qaranka Somaliland lagu qalabeeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland dhawaan bay ahayd markii Abiy Ahmed uu soo magacaabay safiir Somaliland kaasi oo hogaaminayay saraakiishan ciidan ee kulamada kala duwan la yeeshay dhigooda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kala dirista ciidanka layu booliska maadaama oo ay Somaliland iyo Ethiopia xuduud dheer wadaagaan oo waqtigan xaadirka ana ku sugan yahay ciidanka federaalka ah ee Ethiopia Somaliland ayaana tallaabadaasi hambalyeysay sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen maadaama oo uu ka geysan jiray khaladaad fara badan deegaamada Somaliland mudooyinkii ugu dambeysayna ay gobolka Sool yimaadeen ciidamo layu booliska kuwaasi oo ka qayb qaadanayay xiisadda halkaasi ka taagnayd tanina waxa ay ka mid tahay guulaha iyo isfahanka ay Ethiopia iyo ka gaareen Somaliland xuduudaha iyo xiisadda gobolka Sool saraakiisha tan ayaa waxa ay soo indhaynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi iyo fadhiisinka ciidan ee hadalhaynta badan dhaliyay gooja cad sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen halkaasi ayay ku wajahayeen maalmaha soo socda iyaga oo soo qiimeynaya xaaladda rasmiga ah ee halkaasi ka jirta maadaama oo ay Ethiopia midowga Afrika wakiil uga tahay xiisadda halkani ka taagan dhinaca kalena ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qalabeeyay sanad casri ah sanadan ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen waqtiga kan ayaa ah mid aan oolin dhulka Soomaalida guud ahaanba ciidamada huwanta ah ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku suganina aanay iska difaaci karin tanina waxa ay ka dambeysay talaabooyin ay Somaliland qaadi doonto kuwaasi oo qorshaha ugu jira iyada oo la filayo in madaxweyne Biixina uu tago gobolka Sool dhawaan ilaa iyo haddana lama ogaan karo qorshaha militari ee ay xukuumadda Somaliland ka leedahay magaalada Laascaanood ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed